إنا لله وإنا إليه راجعون. هرتا دباتدي كدعدي بلد وين أو غاري حمولة حاوتها كجك بوينت اللي قول جوجي كدبنا أو ماشي بإسكو قرحي ضد ما أنت برمجيدة أهواني عرور أبداً إيه جناسي يوحكوا الليان أد بنو أوقحوا النحي marka dadkani waa dad ku tala galay inay dib u qabsadaan ma awoodaan laakiin waxay rabaan khalkhal inay ku beeraan dadka mar walba meel kastaba inay khalkhal ka geystaan bay ku tala galeen waxa way waari may sida macna waxay isleeyeen wax uun la imaada wax uun haleen ka boqo neef goor aan geed kama waqtalay marka arintaas ay ku jiraan shacab weynaha dhammaan dagaalada ku jira ee maanta u heelan dowladda garbistaag la yimid waxaan ugu baaqaynaa digtoonaan inay ka qabaan in la ilaaliyo macnaha sirdoon fara badanna la adeegsado sirdoonka degmooyinka iyo gobollada iyo xaafadaha iyo tuulooyinka baadiyaha ah waa inay dad idin joogaan waa in gudoonka gobolka ama degmada uu xiriir la sameeyaa tuulooyinka baabuurta ka soo baxaysa darawalinta isu goosha ee kala qaada alaabta iyo waxaasoo dhan waa inay sirdoon ku lahaadaan degmada markaani waxay taagan tahay tuulo iyo xaafad inaad idinka isbaabushaan oo aad ka taxadirtaan shacabweynahiina badqabkooda ayaa loo baahan yahay marka sababta taasna waxay keenaysaa inaad ka hortagtaan waxyaabo badan awal hoomey iyo waxbay soo adeegsan jireen iyo calawi maa la dhahay baabuurta noocaas laakiin jarta waa bedeleen baabuur xamuula oo aad u raran oo la moodo in ganacsista ay wadato kaasaa wax lagu soo dhexmariyay taasna waxaan ku ogaan karnaa in darawalinta iyo kirishbooyada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka u kala goosha in sirdoon aad ku yeelataan si ay idin soo gaarsiiyaan taleefanno idinku soo diraan aadna u ogaataan aadna uga digtoonaataan baabuurka laga shakiyo baadiyaha intuusan soo gaarin kontrolka in lagu qarxiyaba looga hortago si uusan shacabku waxba u yeelayn marka taasna waa muhiim arrintaas keliya lagu badbaadin karaa marka dadaalkiina wada waxaan rajaynaynaa inay arrintan idinka dhammaan doonto sida ugu dhaqsiyaha badan se marka ay suuragal ku tahay in al-shabaab oo dagaal uu ku wajahan yahay oo lagu beegsanayo meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen deegaano badan laga xoreynayo baqacarar ku jira oo aan meelaha duurka ay joogaan kalsooni ku joogin in haddana qaraxiyo ay soo maleegaan oo ay isku dayo iyo arbushaad iyo qalqal ka sameeyaan meelo xor ah oo ay dadka Soomaaliyeed nabad ugu nool yihiin waxa weeye dadku waa isku dhex jiraa sidaad moodaysa maaha dadkan baqacarar ku jira ee duurka ku jira ee maarba geed u hoyanaya waxaa la jira dad degmooyinka degan dad magaalada degan dad baa fangareeya baabuurkaasi lacag nin aan dagaal ku jirin leh uu leeyahay lagu soo fangareeyey marka digtoonaantana waxay ku imaanaysaa markii la og yahay degmada dhexdeeda iyo xaafadaha dhexdooda waxa ka socda kuwa lala dagaalamaya maahe kuwa kula jooga xataa waa inaad ka warqabtaa oo xaafadaha iyo baabuurta iyo ka shaqaynaya marka saas waay waxa sababta macnaha keenaysa inay xeelad la yimaadaan marka digtoonaanta haddii la badiyo oo meelaha nabdoon laftirkeeda ee baabuurta ku kala gooshayso waxyaabaha laga wado geerishada meelaha ay ku leeyihiin meel kasta oo xero ah waa in la ilaaliyaa meel kasta oo oodan waa in la ilaaliyaa maxaa yeele waa meelaha wax lagu farsamayn karo waa meelaha wax lagu abaabulin karo baabuurkiiyo abaabulan baa suuqa la keenayaa markaasaa dadka caadi u fuulaya ayagoona ka warqabinba kadibna wuu leeyahay beledweyne u socdaa maya dhuusmareeba u socdaa maya gaalkacyo u socdaa marka xataa xamaray soo gelin karaan marka waxaa laga yaabaa in dad badan ay wax ku yeelayaan laakiin haddii degmada iyo tuulada iyo xaafadda iyo waaxyaha wax kastaba gudoon bay leedahay maamul bay leedahay maamulkaasi waa inay ka dhex shaqeeyaan dad sirdoon ah
ايغو با نغه مصر دون بدنا وحي ابابولان سردون كورما دولده كسو ورما اي سو دحغستا او دلك كولا جوغو مغالده كولا جوغو عيدنك توتا كولا لبس تاسي كو سميا و خولبا انغونو ما انا دولدون واني ادغستا شعب بيغنا واني ادغسدان دغ موينك اي تولوينك جوغا سببتاس كليا لوغ هورتي كرا ساسان دلي عبد الملك الشباب دقال توسه أيها قصة عده وماليه أي جوجين أيها لغو بيكسان أيها ميلا بدن أيها لغا حريي مقاليه أي دادك بعد كأرور سنجرين كسو قلي جري أيها اللي حري وأكوانا دي اللي ودي حري فكر كي حق جيرك أها أي دادك كو عبسين قلي جرين أيها للادقا لما أيها وعلمة دي أيها ملكستا اللي تاغن إن أي الشباب مانتا كدقا لمين wax sal iyo raad ku leh diinteena islaamka marka seebay suuragal u tahay wali kooxdan qawaarirta ah in ay dhagar ka yimaadaan si dagaalamaan meelo badan waxa loo og yahay in ay ku kala go'doonsan yihiin oo lagu kala beegsanayo oo ay laftirkooda isu socon karin walina qatarii way muuqdaano dhibaatooyin ay geysanayaan see isku qabanaysa arrinta وحاويان وطاي دي الشيء معنا أرنت لي دتك الدقال لما يدتك وح قرحين قرح السمين يا الله بيكلي نينك دورك الجوجا قرح سوما بابلي قرح بلد وين السوق لي كم السوق لي الملفق وحلقة يا با إن لقو فرسمي بريجا قرح سن قبل كهيرة إن لقو فرسمي صورة جرا أو مالا لقو دو مالي سنة أو مجالة حافظي قيبها مجالة كم حسن in lugu soo sameeyo marka dadku hadii ay sirdoonka isla socdaan oo waqtigu oo dadka magaalooyinka degan saas information ay soo gudbiyaan inta kaliya lagu hortagi kara maxay yelee dadkani dad baa la shaqeeya mar walba ba ogow in qofka magaalada jooga xataa in la control loo baahan yahay maanta kale waxay u baahan tahay qof walba in laga shaqeeyo guri walba in la ogaado cid ku hoyatay cid joogta عند السود دكتور إلا أجاد على لو بهي لسه وربحنا يسو أسو قبيان معنا دكمو يك يقول هذا يو بوليس عيدا كمل ليس هذا لا تقول ويا فلنتي عبد الملك أن كان حق له هالكاس ما حق يجين كرنو إن لجوسو ملاجي قرح كده على مجال هذا البلد وين دتك دكان أما مالها يدقيهن دتك كونوا قرح سن ساس دراديت سي بي كولتها يلفتر كده إن qabaailada Soomaaliyeed dagaalka lagu jiro kooxda qawaarirta ay run uga sheegi karaan oo ay sidii qabiiladu ay markay is dagaalayaan loo arki jiray in ay hubka iska kaashanayaan saadka iska kaashanayaan qabiilka la dhisayo la garab taagan yahay caano iyo biyo laga daba wado in haddana dagaalkan lagu jiro kooxda qawaarirta ah sidaasi ay uusan u muuqanin oo dagaalkii qabaailadu ay dagaalami jireen si ka duwan dadku ay dagaalka afka uun uga sheegayaan seer loogu run sheegi karaa dagaalka lagu jiro kooxda qawaarirta waa in horta lagu wacyigeliyaa waa in wacyigelin loo sameeyaa qabiilooyinka iyo degmooyinkaas dadka degan wacyigelin nabadoonnada salaadiinta waxgaradka indheergaradka waa in lala howlgalaa waa in lala fariistaa waa in dowladdu ay siisaa niyad wanaag ayaguna ay ku kalsoonaadaan because ayaga keliya laga heli karaa wax walba inay ama baabi'iyaan ama sii wadaan maxaa yeelay ninka degmada jooga ama nabadoonka ama qabiilka ah qabiilkiisi baa ku jiro dagaalamo marka waxaa laga rabaa inuu asagu dadkaasi kala soo baxo waxaa la rabaa inuu dowladdii la shaqeeyo waxaa la rabaa iyaga dhinac ciribtirka shalashabaab inay ka qayb qaataan oy hormuud u noqdaan haddaan la wada shaqaynin oo aan saf laga wada marin arrinkani ma dhammaanayo waxay noqonaysaa wax soo taagan oo soo daba jiitaba maxaa yeelay dadkii ayaa arrintii hagardaaminaya adigii markaad tiraahdo waa dagaalamaya gadaashaada wax laga sameynaya telefoon baa laisu dirayaa waxbaa macnaha marka dadkii waxaa la rabaa dowladdu inay macnaha qabiilooyinkii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii dadka degan indheergaradkooda ay la fariisato oo ay wacyigelin u samayso oo ay dhiirageliso oo ay soo jiidato shacabka oo ay horumarkay u baahan yihiin loo sameeyo waxbarashadii loogu ballanqaado ceelashii loogu ballanqaado xoolahooda macnaha in loo badbaadinayo wax walba macnaha oo horumara in la gaarsiin doono
marka deergaradka haddii ay dowladda la shaqeeyaan wax walba way hagaagayaan. Sugal saasaan qabaa anugu. Runtaa horta taliyaha si fiican buu u hadlay, ciidamadana waa boorageliyey, waa dhiirageliyey, qof walbana waa dhimanayaa buu yidhi, ama gurigaaga ku dhimo ama dagaal ku dhimo, geesinimo ku dhimo. Qofkii ku dhintaa ama lagu dilo asagu xataa waa alujano, because khawaarij isoo la dagaalamay. Maxaa yeelay khawaarijtu waa waxa maanta dhiigga islaamka banaystay oo la og yahay, ninkay dilaan iyo ninka uu dilo macnaha labada macnaha waa ahlujano, ahlujano noqonaya ninka ciidanka militariga ee kasoo horjeeda. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo dadkani, ciidamada waxaa loo baahan yahay in ay shacabka dhiirageliyaan, qabiilooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay soo dhaweeyaan. Ciidanka hadduu helo soo dhaweyn oo koodii dhaawacma shacbiga ay macnaha u gargaari karaan, haddii dhib dhaco ama information ay siin karaan dadka degan degaanka dhulka yaqaano, markay gacan helaan ciidanku guul buu gaarayaa. Adduunka waxa weeye ciidamada caalamka fiiri, markii Hitler la jibinayay waxa weeye markay saa u galeen Talyaaniga Mareykanka, markay saa u galeen waa la soo dhaweeyo, shacabka loo garaacayo, ayagoo markay ka gudbeen macnaa meel ay ku hoobteen ayaa jirtay oo badda ay geli waayeen intaasoo maalmood. Marka dhiidhay xataa waa la dadka ku dhintay xataa waa la xusaa. Marka dadka dadkiinan Soomaaliya ciidamada in la dhiirageliya loo baahanyahay, in nin walba oo ku dhintana taariikh uu ka tagaa loo baahanyahay, magaciisa meel lagu qoro, la xasuusto, dowlad kastoo timaadaa aysan macnaha arrinkaasi qabuurahoodu meel gaara laga dhigo oo Soomaalo dhan ka dhalan doono 100 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 1000 sano ka bacdi inuu ogaadaa la rabaa, sida taariikhda adduunka dadka loo yeelo dagaalada kusoo dhintay. Marka ciidanka hadduu dhiirigelintaas helo, waxba maaha, dadkani waa dad dhuumaleysanayo, waa dad aan daawo haysan, waa dad aan shidaal haysan, waa dad ku nool baabuur wax iisoo saaray iisoo gudbi. Waa inaad kala goysaa mar walba wadooyinka iyo meelaha ay isku xirka ay ka helayaan, waa inay ciidamadu sembre ay waardiye ka hayaan oo ay kala dhex galaan oo aan wax gurmada cusub xagga aagga ay jiraan usoo uga imaanin. Dhinaca koonfur waa inaysan waxba uga soo gelin dhinacan kale, oo sembre meelaha wadooyinka iyo kala goyska iyo deegaanka dadka yaqaane iyaguna ay kaalmeeyaan ciidamada. Saas macnaha ciidanku hadduu dhiirigelintaas helo waa guuleysanayaa, wuxuuna ku guuleysanayaa intaan la gaarin bil ayuu ku dhammayn karaa wax walba. Laakiin haddaan lala shaqaynin oo seenta aada ugu fariisataan, waxa weeye dowladdii baad failgareynaysa, dowladdii baad rabtaa inaad fashiliso. Waa aragnay madaxweynaha inuu tegay Jabuuti. Jabuuti madaxweynaha Jabuuti uma uusan yeerin, laakiin wuxuu la kulmay wasiirkii difaaca ee dalka Mareykanka, Mr. Austin. Marka waxa weeye dhiirigelin iyo abaalmarin kale iyo macnaha xoog in la siiyo, in la kaalmeeyo, wax walba khawaarijta lala garab istaagaa caalamku diyaar u yahay. Laakiin annagii haddaanan diyaar u noqonin oo aan dowladdii la shaqaynin, waxa weeye kaalmo kastoo banaanka nooga timaadaa waa halbacaad gulis. Marka taasna yaysan dhicin, ciidanka halala shaqeeyo qabiilooyinka, degmooyinka, tuulooyinka, inay la shaqeeyaan ciidanka. Waddanka adaa iskale, dhulka adaa iskale, cid kaloo iskale ma leh. Berri haddii khayraad kale laga soo saaro dalkaaga ama shidaal laga qodo, adaa aday ku anfacaysaa, adayna wax kuu tari kartaa. Marka inaad ku fikirtaa xasan sheekh, hala ciribtiro, hala maaweeliyo, inta xagga ha laga wado, macnaha aad lana joogtid kare, waana la jirtaa waana labana jirta, saasay u ekaanaysaa. Waana la jirtaa oo waa agfadhidaa, laakiin maskaxiyan ahaan lama jirti. Marka waxyaabo badan baa jira oo Soomaalida ay isku hagaardaamiso, ha laga baxo qabiilka caloosha idinkaga jira, waddanka idinkaa iskale, dalkiinna waaye, dowladdiina diyaar bay u tahay 70 jir. Anigu 58 baan jiraa, 60kiyan sii galaya, isaguna waa 70 jir. Marka haddaanan waxnaa batriyo waddanka jacaylka waddanka ayaa nahaya, waa inuu idinkana idin hayaa. Nabadoon noqo, suldaan noqo, maanta mas-uul Allah kaa dhigay,
dhalinyaro noqo hogaamiye noqo sida cali jeeto kale ku daysada maxaa yeele waa nin maanta legacy ka tegaya haddii xataa uu dhinto